السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ جيستي الكسو لوادة برنامج كي حول الشضاء دلجر. وما لنما أحد تاريخ ذو حيكو بيغان تايشان يطبانكا بشكو باد اللبكون يصدحي اللباطن قدو بدا برنامج كي حول الشضاء دلجر دور نمادان أتكو مغلي دونتان وحكا مدعا wasiirka amniga galmudug oo wasil kula kulmay cutubiyaha ka tirsan ciidanka galmudug wasiirka arimaha gudaha Soomaaliland oo ka hadlay xaaladda magaalada Lascaanood xubno wasiir ah oo sheegay inay ku sugan yihiin sool oo iyaguna soo saaray war murtiyeed ku saabsan dagaalkii ka dhacay magaalada Lascaanood ee gobolka Sool Muqdishana waxaa la soo gaarsiiyay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qarax shalay ka dhacay gobolka Hiiraan Puntland barina waxa ka socota isdiiwaan gelinta maalmihii ugu dambeeyay qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhageysan doontaa barnaamijka xulashada Daljir studio Daljir boosaaso ayuu idin ka imaraya magacaygu waa Degan waxaad naga la socotaan dhamaana fahmiyada ku baahsan dhul udug galmudug qayb ka mid ah Soomaaliland dowlad deegaanka Soomaalida xebaha iyo maraya Cumaan dhanka baraha bulshadana waxaad naga la socotaan Facebook live abka daljir webka daljir youtube stream life araydu loo dhanayad naga dhageysanaysan u diyaar garowba mar kale barnaamijkii xulashada daljir waagaag intaan aan ku dagaalin sidaad qodobada baa aad ku soo maqasheen intaas oo dhan waxa ka soo hormaray warkii xulashada deeqaladan oo studio ay ugu suganaya soo jeedinaysa deeqo mahadsanid faadumo waxa magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya la keenay qaar ka mid ah dadkii dhaawacyadoodu cuslaayeen ee qaraaxyadii ka kala dhacay degmooyinka Buule Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan qaraaxyadan oo ahaa ismiidaamin ayaa waxay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana dadka qaar kood la geeyay magaalada Beledweyne halka kuwa kalena la geeyay Muqdisho wafdi ka socda wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha uuna hoggaaminayo wasiir dowladaha wasaaradda Maxamed Cabdullaahi Faarax ayaa shir heerkiisu sareeyo uga qayb galaya magaalada Abu Dhabi ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta wasiirka ayaa warbixin ka siiyay dawladda iyo hay'adaha caalamiga ah ee shirkan ka soo qayb galay heerka ay marayso Soomaaliya ee arrimaha tamarta shirkan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda caalamiga ee International Renewable Energy Agency ayaa ahaa kulankii 13aad ee golaha hay'adda kaasoo looga hadlayay arrimaha tamarta cusboonaysiintiisa shirweynahana ayaa waxaa looga falanqeynayay muhiimadda tamarta cusboonaysiisa sida ugu haboon oo looga faa'iideysan karo iyo waliba sida loola jaanqaadi karo geediga cusub ee dunida ugu guureyso isticmaalka matoorada iyo tamarta ku dhisan noocyada shidaalka ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya balse u abaabulan habeeleed kuwaas oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa gaaray degmada Wasil ee gobolka Mudug iyada oo halkaas si weyn loogu soo dhaweeyay ciidamadan ayaa waxaa hoggaaminayay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin xilibaan Xuseen Culusow iyo wasiir hore Xuseen Batari iyo xilibaana ka tirsan galmudug wasiirka amniga galmudug maxamed cabdi gaboobe iyo xilibaana ka tirsan galmudug ayaa qayb ka ahaa soo dhaweynta loo sameeyay saraakiisha ciidamada ku biiraya howlgalka xorinta koonfurta gobolka mudug wararkan helayno ayaa sheegay in saaka waa berigii hore ay ciidamada ka dhaqaaqeen degmada wasiil iyadoo ay ku sii jadaan deegaanada hoos imaada degmada xarar dheere halkaas oo laga bilaabi doono howlgalka dhanaa al-shabaab sida la sheegay maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawishta galmudug iyo kuwa deegaanka ay hubka qaatay in ay gudaha u galaan degmada xarar dheere halkaas oo la sheegay inay isaga baxeen al-shabaab oo muddo 10 sano maamulayay sida lagu sheegay wararka
gudahan waayga inta warkii oo kooban oo qayb ka barnaamijka xulashada aan tibidun ku celiye barnaamijka dhameystiran ee Faadumo maad sanad haatanna qadaradeega bulshada ah adoo xiiqsanayo internet xawaare leh wuxuu jamaalmo kugu yahay waadigan xasilayo xurto beeray oo degay goolis ba xanaaniyo xasil kugu filan oo ku xirmaysay internetki ugu xawaare sareeyay isticmaalka xirmooyinka internetka goolis waxa ay kala yihiin daily ama maalinle 25 senti waxay la mid tahay 300 MB konton senti waxay la mid tahay 1 GB 1 dollar waxay la mid tahay 2 GB 2 dollar waxay la mid tahay 4 GB 3 dollar waxay la mid tahay 6 GB 5 dollarna waxay la mid tahay 15 GB weekly ama toddobaadle 25 senti waxay la mid tahay 200 MB konton senti waxay la mid tahay 500 MB 1 dollar waxay la mid tahay 1 GB 2 dollar waxay la mid tahay 3 GB 3 dollar waxay la mid tahay 5 GB 5 dollarna waxay la mid tahay 12 GB hagaag anigu dagaalay sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen wasiirka abniga galmudug ayaa wasil waxa uu kula hadlay cutubiya ka tirsan ciidanka galmudug waxana uu ku dhiirigeliyay in ay ku dhiraadaan xoreynta deegaanadaasi ee ururka al-shabaab waa uu mahadcelinayna sida la sheegay waa raaci koobaad ciidamada dib u xoreynta ee u socda xar dheere iyo jawleeyo dhulka waa ka mahadcelinaynaa si guud gaalkacay sidii nalku soo dhaweeyay iyo sida hadda sidii nalku soo dhaweeyay insha Allahu ta'ala horan sii socod doonaa oo maxa ka doono safarkeena ku maaka doono wasil hobiyaan sii gudbi doonaa ciirhuur xaradheere jawle ilaa dhammaan deegaanada ay beesha dabto sida wasiirku sheegana waxaan diyaar u nahay inaan dhammaan galmudug oo dhan dibuurinteeda aan ka qayb qaadano waxaan rajaynayaa khudbadan khudbada waxay ku xigto inaan aniga wasiirku isgarab taagan haddii ilaahay raado saacadaha soo socdaan xar dheere ka soo hadli doono reer wasiir aad iyo aad u mahadsantiin sidii aad noo sugeyseen waddadu nagu dheeraatay awgeed waa idin ka raalli gelinaynaa insha allahu tacaala waddadu walaalahan nahay intaan iyo in ka badan waa naga dhexaysaa haddii ilaahay raado caawo haddii waagu noo beri subaxdii waa sii gudbaynaa ciidamaduna intaa keliya ku meeko waa raaci koowaad raaci labaad iyo raaci saddexaad soo socda insha allahu tacaala walaalayaal aad iyo aad baad u mahadsantiin annagoo aad ogtihiin deegaanka galmudug waa ballaaran yahay laakiin waxaan u soo dooranay meeshan waxa naga dhexeeyad ugtiliin waxaad yeelaysaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiinna waa ku faraxsannahay aad baad u mahadsantihiin haddii sida uu wasiirku u sheegay ama wasiiraduba u sheegeen caawa waa un wasiil ma sii joogaynaa moogii berrinta raaca koowaad inaan hore usii galnaa inshaallah haddii ilaah yidhaahdo oo iyaguna hore usii socda ayaadna hormuud u tihiin qaybihii kalena waa soo socdaan ciidamada galmudug ka qayb qaadanahaya xoreynta iyo deegaanada galmudug in la xoreeyo oo lagana xoreeyo lagana sifeeyo nimanka nabadiidka ee ummadda soomaaliyeed dhibaateeyey dabcan waxaa timaadeen meel aad laydinkaga jecel yahay meel aad laydinkaga soo dhoweynahayo qaybtiina ka qaadanaysiin haddii alla idmo inaad maaragtay hormuud ka noqotiin dib u xoreynta oo ilaa laga gaaro xardheer hadday noqoto dhinaca kale iyo muxuu ahaa ceelbuur hadday noqoto dhinaca ilaa muxuu ahaa ceeldheer ilaa muxuu ahaa laga gaaro misagawa dhulkaasoo dhan galmudug waa galmudug ciidamadeeduna waa ka qayb qaadanaya meel kastana way tegayaan ayagoo muxuu ahaa kaalmo iyo muxuu ahaa garabistaa ka helaya ciidamada federaalka iyo ciidamada deegaanka aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa kusoo dhawaada wasil kusoo dhawaada deegaanka berri oo laga bilaabo waxaa la rabaa horumar howlgalka inaad qaybtiina ka qaadataan maadaama aad u soo diyaar garowdeen oo muddo dheerna aad u joogteen deegaanka ka warqabtiin waxa ka socda iyo howlgallada ka socda haddana muxuu ahaa caradkiinni uu yimid wixii kaleo muxuu ahaa ku soo xigana aan sugayno haddii alla idmo waxaan filayaa galmudug inaysan ku koobnaanaynin hadba raac imaadee inay mar kasta hadba raac imaan doono in dhammaan deegaanado dhan haddii alla idmo dhinacaan hadday noqoto bacad weyn lagu sii dhaqaaqo dhinaca qaayib lagu sii dhaqaaqo ilaa kor iyo muxuu ahaa deegaanada muxuu ahaa dhusomareeb iyo dhinaca kor kaxiga halgankaani wuu soconaya haddii ilaahay yidhaahdo cid kasta iyo muxuu ahaa qof kastoo ka qayb qaadanaya meesha ugu dhow ayuu uga qayb qaadan doonaa haddii alla hagaag wasiirka arrimaha gudaha maamulka somalilan maxamed kaahin ayaa ka hadlay xaaladda magaalada laascaanood iyo dagaalkii ciidamada somalilan iyo dadka shacabka ah ee magaalada laascaanood dhowaan ka dhacay waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaynu guddigan wada ognahay
دمان بلشده غير سومالي لان ايا دمان بلشده قبل كسول كنول سيدا اي اردان تهي تدبية لباتنكي لبية طبانكي وحي كوغريي قبل كسول وحا كترتي حالد نبيد قليو حالد بلشده اي سوى ناكسان وقول نوش هاي حالد دمان اديقية دي بلشده اي اوب انت اي فسامين ان اي شقين ايان حالد دمان دوكسية دي وحبرشده ملعامد اسكولا ده هوسه كوة دحاء كوة سارة يجع معادها مقالة ده لاسعانوت كشقية اي قد قد كوة ده شقين ايان حوقق اسرد دولود ده سومالي لان قاد وحويا لان نافايا لباتا ده قبل كاللاسعانوت او اسكا ساقو الرصدي ميلهان اينو تشاركنا هاي ايامان تهرموت كا ان اي بربرتو nolosha caadiga ah ee gobolka Sool waxaan leenahay marka waxaan ugu baaqayna dadka reer Sool walaalayaal binaadnigu waxa qura ee uu noloshiisu ay ku xirantahay waa nabadgelyada waxa qura ee dadka waalidiinta ah ay korsanayaan waa ubadkan ubadka waxa qura ay noo hayna waa waxbarashada iyo iskoolada iyo jaamacadaha dadweynaha waxaan ugu baaqayna in ay nolosha caadi lagu soo celiyo nabadgelyada caadi looga qayb qaato ubadkiina inaanay qaxoonti ku noqonin meelo magaalada Laascaanood hareeraheeda ah oo caafimaadkooda aan waxba u taraynin noloshooda iyo waxbarashadoodina la hadhaysa in lagu soo celiyo shicibkana waxaan leenahay dawladda kala qayb qaata in nabadgelyada lagu soo noqdo dadku ay guriyahooda ku soo noqdaan sida war saxaafadeedka ku qorana عيد كستا أو إسلا وحيال نبت قليدة قبل كييت الجودة هان سومال لنا دولتنا سومال لنا ترى لنا كنا نقول ما يصير تلعبوا إنه ولا كقاعدة يا إذا ماذا أمنك سومال لنا آدي آد بان أقو همبليين إنه نبت قليدة قيبتك قاتين يد دوينها سيدا أي محن كورة هداي آدي آد ورق علينا يان وحن لنا مركا حالدهن أو هراء قبل كسول يجود هم سومالي لان اي وقسو قد بين مرحلة دو ادي ادو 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 بدينا اي كسو دبارين نولشو دو حالدنا بدقليو وينو كاري كارينا اوودنا وينو لان هاي ويارغنا وينو لان هاي سيدي انو اول با ودهاد النابادات وقسو افشاري چرني ميل كستو شقاقو اسفهموا واحتباشو اي كاتمادو inay numxaan ku dhahday sidii ugu dhameyn jirnay baynu ugu dhameynayna dadyowga faragelinta ku haya dadka reer Soomaaliland iyo gaar ahaan dadka Sool midna kan ximaayaan dhaawac iyo dhibta ku imanaysa noloshooda iyo kala furnaantooda aad iyo aad baa u mahadsantihiin xaaladeena inu nabadgelyo ku soo dabaalo allaana hayna la garab galo waagaag dhinaca kale xubno wasiir ah oo sheegay inay ku sugan yihiin gobolka Soolo ayna soo indhaydheeyeen xaaladihii dagaal ee halkaas ka dhacay ayaa warmurtiyad soo saaray salaatu wasalaam ala ashrafil mursaleen sayidina nabiyina maxamed alayhi salaatu wasalaam wa saxafadeed gudiga ka kooban ee xukuumadda ee joogta gobolka Sool degmada Laascaanood ee u timid xalinta rabshadaha ka dhashay mudaharaadkii ka dhacay 7/12/2022 waxaanu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biixa Cabdi wuxuu hore u tacsiiday muwaadiniinta ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood iyadoo ay qaadatay xukuumadu khasaarihii dhimasho ee rabshadahaas ka dhashay labo xukuumadu waxa kale ay fulisay si xasiloonida loo soo celiyo waxay xakamaysay in aysan isugu dhicin ciidamada amaanka iyo bulshada Laascaanood xukuumadu waxay sii daysay dhammaan dadkii ku eedaysnaa shaqaaqada mudaharaadka rabshadaha wati ee Laascaanood ka dhacay. Xukuumadu iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon, waxay kulamo istabajooga la yeelatay bulshada gobolka Sool sida qaybo ka mid ah madax dhaqameedka iyo culimada diinka, guddigii 33-ka ahaa, golayaasha deegaanka ee gobolka Sool sida Laascaanood, Xudun iyo Taleex. dhammaan shuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya waxay taageeraysaa baaqi ka soo baxay ee ku wajahan
adkaynta nabadgelyada iyo wada hadal lagu dhameeyo wixii tabasha ee jira. Qaybuhu waxay ka qaadatay xasilinta nabadgelyada iyo deganaanshaha magaalada. Xubnaha golaha wakiilada, guurtida iyo golayaasha deegaanka Laascaano, Talax iyo Buuhoodle iyo Xudun, iyagoo ah cidda keliya ee si dastuuriya loo doortay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka reer Sool inay ka qayb qaataan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Maadaama ay mudaharaadadu saameyn ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee bulshada, waxay waftiga xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya amraysaa in la furo dhammaan adeegyadii hakadka galay muddadii shaqaaqadu socotay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka go'an inay wada hadal ku dhammaysto wax kasta oo tabasho ah ee ka jira gobolka Sool iyo deegaamada la xiriira. Mabaadiida Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa aasaasi iyo buddhig u ah nabad ku wada noolaansho dowladaha ay jaarka yihiin iyo guud ahaan mandaqada aynu ku noolahay. Sidaa daraaddeed waxaanu ka digaynaa cid kasta oo faragelin ku samaynaysa arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaa waxaa ku eg war saxaafadeedkii loogu talagalay inuu baxo. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la soo gaarsiiyey dad ku dhaawacmay qaraxyo shalay ka dhacay gobolka Hiiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo dadkaasi wariyahan Cabdiraxmaan Waabir ayaa nooga waramay. Aad baad u mahadsantahay Fadlan Degan Daahir. Xaaladda magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxay tahay mid degan, waxa dhibaato magaalada gudaheeda ka jira ma jirto marka laga reebo heedaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa nabadsugidda Soomaaliya ayaa la keenay qaybo ka mid ah isgoysyada caasimadda, kuwaas oo loogu talagalay inay xoojiyaan amniga maadaama lasoo wariyey in magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gudaheeda ay soo galeen rag ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana ka yimaaday qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Xilli dowladda Soomaaliya dagaal adag ay kula jirto ururka Al-Shabaab islamarkaana dagaalo sababay khasaarooyin, dhimasho iyo dhaawac ay ka soconayaan qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Waa gartay Cabdiraxmaan, maxaad kala socotaa ku dhawaad 50 ruux oo ku dhaawacmay qaraxyo shalay ka dhacay Hiiraan in lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho? Aad baad u mahadsantahay. Mar kale Fadlan Degan, waa sidaad ka dhawaajisay, magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo gaarsiiyey dad qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaas oo ku soo waxyeeloobay dagaalo iyo sidoo kale qaraxyo ismiidaamaha Al-Shabaab ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Dadka inta badan lasoo gaarsiiyey caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa isugu jiray shacab iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo qaarkood dhaawacyadu ay yihiin kuwo culus, kuwo kalena ay aad u fudud yihiin oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhaqaatiirtu xaaladooda ay kula tacaalayaan dadkaasi dhibaatooyin kala duwan qaba laga keenay qaybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo lagu dhaafiyaa gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan waxa uu booqday dadkaasi oo dhaawacyada kala duwan qaba. Wuxuu Alle ugu rajeeyey in caafimaad taama uu siiyo, islamarkaana waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan in la sii wadi doono dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana uu tilmaamay in laga saari doono goobaha kale ee kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan, sidoo hadalka u dhigay. Waa gartay Cabdiraxmaan, maxkamadda ciidamada haatan ma wax xukuna ay riday oo ku saabsan askari dilay qof shacaba? Dhawaan sidan la wada socono degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya waxa uu 5,000 shilin Soomaaliya u dilay oday da'diisa lagu qiyaasay 65 sano jir, kadib markii ay ku murmeen in lacagta uu siiyo, islamarkaana uu sheegay odaygii la dilay in arrinkaasi uu ka dhaga adeegay, taasoo keentay in dhowr xabadood qeybaha sare ee jirkiisa askarigaasi uu kaga dhufto, balse markii dambe ciidamada ammaanka ee ku sugan degmada Xamarweyne ee gobolka
برادر هولغلا اسميان اي بصورت كشي ان اسكريا سيفل كاسي ديل كجيسي دعمت الوصول بو مانتا ومحكمة داعي ومضا قلب كسي داي سوماليا وحي كوري داي حقنا ديل كاسو نفل ايو ان معلومة هسو سعودة محكمة داعي ومضا قلب كسي داي فلسو حكم كاسي او لبو داي وقدع فقاره وين اي سكول بلوزي اي مقالات المقدشو maalmahan faadumay sida nabada soomaali bulshada mudisho waxa ku soo badanayay askarta dhibaateenaysa shacabka Soomaaliyeed asii yeeshay maxkamadda ciidamada qaranka sida Soomaaliya ayaa digniino adag arrinkaasi ka soo saartay iyadoo ma sheegtay askarta dhibaateenaysa shacabka Soomaaliyeed in cadaaladda la waafajin doono sidoo kale waxa xusid mudan qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir xilliga habeenkii dadku waxay wajahayaan culaysyo kala duwan waxaa soo batay kooxaha ciyaal woorada oo dadka dhacaya dilaya dhibaatooyin kala duwan u geysanaya waxyaabaha dhibaatooyinkaasi dadka ay soo gaaraya waxay qaybo ka mid ah ay ku nool yihiin dadkaasi sida Madiina iyo sidoo kale degmada Kaaraan iyo Aqshiidha iyo Warta Nabadda oo la soo warinayo in ay soo gudhaafiyeen kooxa ciyaal woora ah meelaha qaar dadka isagoo barakaceen iyagoona ka cabsi qaban dhibaatooyin kala duwan ay kooxaasi ciyaal woorada ay gaarsiiyaan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay la dagaalami doonaan kooxahaasi ciyaal woorada haddii gacanta lagu soo dhigana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan gudaha xaaladda magaalada Muqdisho waa iska sidaas waxaa caadi u shaqeynaya ganacsigii goobihii waxbarashada wax dhibaato magaalada gudaheeda ka jira ma jirtaa magaalada waxay ka duwan tahay maalmihii hore amnigeeda si weyn ayaa magaalada Muqdisho daafaheeda iyo gudaheedaba si weyn loo xaqiijiyey hagaag barnaamijka xulashada daljar ayaa dhageysanaysaan waa hagaag diyaarad rikaab siday oo ay la socdeen 72 qof ayaa waxay ku burburtay galbeedka caasimada dalka Naybal diyaaradaasi ayaa waxa ay ka duushay caasimada waxaana ay ku sii jeeday degmada Bukhara kooxaha gurmadka degdega ayaa waxa ilaa iyo haatan ay heleen meydadka 36 qof oo ka mid ah rikaabkii la socday diyaaradaasi diyaarada ayaa waxa ay ku burburtay dhul kayma ah afayaan u hadlay shirkadda diyaaradaasi ayaa waxa uu sheegay in diyaaradu ay ahayd nooca 2 matoor leh ayna la socdeen 72 qof waa hagaag barnaamijka xulashada daljar ayaa dhageysanaysaan ruushka ayaa gantaalo tiro badan waxa uu ku garaacay gabi ahaanba dalka Ukraine iyadoo la soo sheegayo in gantaalada ay ku habsadeen dhismayaal ku yaalla magaalo dhinaca bari kaga taala dalkaasi ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyay dhimashada 12 ruux oo dad 12 ruux oo shacab ah magaalooyinka ruushku uu gantaalada sida habsamida leh ugu garaacay waxaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine warar ka soo baxaya dalkaasi ayaa waxay sheegayaan in gabi ahaanba magaaladu ay tahay mid koronto la'aan kadib gantaalada ruushku uu ku garaacay barnaamijka xulashada daljirna intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa aroo degan ayaa soo saaray aniga iyo bahdi kala qayb qaadatay waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo
كتر هذا الكار